docfaruuran diblomaasiyad xumo dareenno marar badan isqoonsaday oo Ankara iyo Riyaadh ay labada dhinac qolaba doc gaar ah u qaabaysay qorshaheeda ayay maanta oo Arbaco ah si wada jir ah labada dal Turkiye iyo boqortooyada Sacuudi Arabiya u soo afmeereen. Tani waa bilow cusub, waa hanaan gaar ah, waa jiha guud ahaaneed oo ay isla qaabeeyeen sanado colaadii ay dhex jiilay labada dal tan iyo markii gudaha dalka Turkiga lagu dilay suxufi Sacuudiyaan ah balse diidanaa hab maamulka hogaamineed ee dhaxal sugaha boqortooyada. dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa markii ugu horeysay guyaalo badan kadib booqasho ku tagay dalka Turkiga maanta oo Arbaco ah si uu wada hadallo ula yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo ujeedadiisa lagu qeexay inay tahay in si buuxda loo cusboonaysiiyo xiriirka burburay kadib dilkii suxufiga Jamaal Khashoggi lagu magacaabi jiray ee asal ahaan u dhashay dalka Sacuudiga. booqashadan ayaa waxay ka dhigan tahay sida diblomaasiyiintu ay qeexeen tallaabo uu Amiir Maxamed bin Salmaan ku doonayo inuu dib ugu soo nooleeyo muuqaalkiisa meel ka baxsan gobolka Khaliijka, waxayna ku soo beegantay iyadoo Erdogan uu raadinayo taageero dhaqaale oo gacan ka geysan karta fududeynta dhaqaalaha Turkiga ee hoos u dhacay ka hor doorashooyinka adag ee madaxweynaha. bishii Abriil madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada hadallo toos ah kula yeeshay boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan kadib dadaal dheer oo lagu hagaajinayo xiriirka ka dhaxeeya awoodaha gobolka oo ay ku jirto in la laalo dacwadii Turkiga ee dilkii Khashoggi ee sanadkii 2018 ka dhacay Istanbul. hogaamiye Erdogan ayaa sheegay toddobaadkii hore in isaga iyo hogaamiyaha dhabta ee Riyaadh ay ka wada hadli doonaan intee in leeg ayay xiriir la yeelan karaan inta lagu guda jiro wada hadallada Ankara. sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters isagoo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo in la filayo in booqashadan lagu gaaro in si buuxda loogu soo celiyo xiriirka labada dal. waa cusub ayaa bilaaban doona. tani waa bilow kale, waa hanaan ay labada qarani ku qaabayn doonaan qorshayaasha horumarineed ee Riyaadh iyo sidoo kale Ankara, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sargaalkan u hadlay dowladda Turkiga. hogaamiyaha waddanka Turkiga ayaa qasiga madaxtooyada ku qaabilay amiirka dhaxal sugaha ah si ay wada hadallo ula yeeshaan. ma jiro xog guud oo laga soo saari doono kadib kulankan. sargaalka Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay qaadeen xayiraadii saarneed ganacsiga, duulimaadyada iyo daawashada taxanayaasha, iyadoo sidoo kalena la joojiyay wararka aan habbooneen ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan.